darawaliinta iyo kaariyaasha ka shaqeeya gaadiidka ka dhex goosha Boorama iyo dalka Jabuuti ayaa maanta isku soo bax ku sameeyay gudaha Boorama waxaana isku goor imaadeen xafiiska barasaabka gobolka Awdal isku soo baxaasi oo ay ku sheegeen in ay kaga soo horjeedaan dhibaatooyin ay sheegeen inay ku hayaan baaritaan fara badan oo lagu sameeyo gaadiidka waxaana ay fariin u direen maamulka gobolka xukuumadda iyo cid kasta oo ay khusayso arrintani waxaana hadalladooda ka mid ah wasiirka gaashaandhiga wasiirka arrimaha gudaha waxaan u sheegayaa cabasho gaadiidleyda gobolka Awdal iyo Salil waxa weeye in dowladda Soomaaliland ay una qabatay halka ay ka soo gaadhay ay noogu timiday rakaabkii aanu qaadaynay rakaabkii aan qaadaynay bay noogu timiday una qabatay halka ay ka soo gaadhay meelo kale oo la iska dhaadhiciyo iyo awoodo kale oo la iska dhaadhiciyo iyo wax kaleba iska daayay waxa weeye waa una qabatay caadi ah halkii caruurta aanu biilka uga soo ridaynay ay noogu timiday hadii ay wax ka qaban waayaan wasiirka arrimaha gudaha wasiirka gaashaandhiga cadami waxa weeyaan hawshaasi hadii ay wax ka qaban waayaan iyo wadooyinka iyo ciidamada ay dhigtaan meel stop walba oo Boorama ku dhow iyo rakaabada laga dhaadhicinayo gaadiidka dadkan ku nool ba gaadiidleydan meesha joogteed arkaysid kaariyaashana ah biilka caruurtana uga dhigeena biilkiiba waan ka weynay maxaa keenay dad baan halka shalay oo ugu dambeysa aan ka saarnay Geerisa lagu dhaadhiciyey Geerisa markii lagu dhaadhiciyey dadkii imika waa la hayaa dabacween gobolka Awdal baan dadka ka qaadnaa kontrabaa uma qaadno isteeshiga hortiisa ku kiraynaa qaybtu way noogtahay dabacween dhib baan lagu haysata anaga gobolka Awdal waxaan lahay gaadiidleyda gobolka Awdal maalintii waxaa bixi jiray 10 baabuur imika waxaa baxa hal gaari maalintii baxa aduu bixin taasoo ah dadkii aanu qaadinaa laga soo celiyaa Geerisa iyo Farayo jid bishii waxaan ka baxnaa hal mar waxaan laga doonayay maqad cashuurtii waxa bilaabatay 6 bilood ee 2017 nin walba wuxuu ku bixiyo ma haya maanta baabuurta meesha taalla halkan rug kama qaadaan rakaab ka qaadaan rakaabkana waxay geeyeen Jabuuti rakaabkii aan Jabuuti geeyayna Geerisa ayaa lagu dhaadhicinayaa oo laba istaabood loo sameeyay shacabda waxa loo sameeyay laba istaabood ma doonayno istaabahan inta laaga meeshan la dhigay waa cunaqabateen loolada iyo gobolka Awdal gaar ahaan gaadiid waxaan ka cabaynaa cabasho dadka gaadiida nooga timiday waxaan u cabaynaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhiga sababtoo ah shaqalaanta nagu dhacday gaadiida weyna shaqalaanta keentay waxa weeye ee gobolka Soomaaliland xuduudo badan buulay oo laga soo galo sida wajaali iyo laascaanood dalukaba 2000 oo leera laga qaadaa laakiin annaga labada gobol ee soo ku nool Awdal iyo Salil lacag xiraacada laga qaadaa $1,300 taasoo dadkii aan qaadayna awoodi kari waayeen waxa dadku ku qaadayna waa $2,300 in badan maan ka aamusnayn maamulka gobolka waa naga maanta horjoog ma garatay gudoomiye ma joogaan gudoomiye xigeenkii ma cabashadii waa gaadhsiinay cabashada iyadan saaka isku nimidnay waa taa haddii wax laga qaban waayana taa annagu wixii ilaayna badan yeelayna annaga oo ah cashuur bixiyayaal olisagayaga cashuur naga qaadayo gaarigayaga cashuur naga qaadayo madaxayaga cashuur naga qaadayo taana haddana lolo geysanayo wax bilaa sharciya ha soo qaadina sharciyaan jabuutiyaan haysan qulitee danag taada la weydiinaya sharciga jabuuti taasaa cabashada keentay si kastaba ha ahaatee cabashooyinka ka soo yeedha gaadiidleyda yaryar ee ka dhex shaqeeya Boorama iyo dalka Jabuuti ayaa ah mid in badan soo noqnoqotay waxaana xusid mudan inaanay xukuumaddu aanay ilaa hadda wax ka qaban maxamed cabdillaahi dabshid adeed.com magaalada Boorama